waxaa maanta salaada ciid al-adxa si ballaaran looga ciiday caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee dadweynaha salaada ciid al-adxa ay kula tukadeen masaajid kasbahaysiga ku yaala bartamaha Muqdisho madaxda Soomaaliya oo hore ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha aqalka sare gudoomiye ku xigeenka golaha shacabka xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo kumanaan shacab ah markii salaada ciid al-adxa laga baxay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Haashi Cabdullaahi oo kulmad kooban u jeediyay dadweynaha salaada ciid oo kula tukanay ayaa kula dardaarmay in amniga la ilaashado iyo wadajirka Soomaaliya isagoo soo xasuusiyay taariikhda Soomaaliya soo martay intaas fanaanka Soomaaliyeed khayraadka dalka Soomaaliyeed waa ka badan yahay in dadka ku nool uu ku baahdo waxa weeye waxay tahay ceebay nagu tahay ceebteenuna halkay fadhidaa waa reer hebel anigu waxaan aaminsanahay inaynaa reer hebel dowla ku noqonayn oon marna lagu dhisayno sababtuna waa maxay reer hebel waa dhaqan ee siyaasad ma aha siyaasadi waxay u baahan tahay afkaar lagu dhiso laakiin reer hebel waa dhaqan isku xiraaya oo ah aan qofna qof u ogolayn siyaasad sidoo kale waxaa salaada ciid al-adxa kadib qaar ka mid ah dadweynaha caasimadda Muqdisho ay la wadaagay dareenkooda farxadda ee telefishinka Sab TV بسم الله عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك كل عام وانتم بخير تمام مسلمين ملكست ايروكت ميلهاك عيد مبارك مسين الحمدلله انا عيدون الحمد لله فرحتني اللي قادن الهي نسين نمعدون الهي انكم هذين الحمد لله رب العالمين كل عام مسلمين ملكست ايروكت مسين انا عيد مبارك خاصه فملكي مسين لها عيد مبارك بسم الله الرحمن الرحيم معي وعبد الرحيم قاسم عبدي ان تمام امه الصوماليه ان خاصه امه الصوماليه een qasaan qaraabadeeda iyo ehelkayga maanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan ee kullu aam wa antum bikhair een arhim magacaygu waa Xasan Juraare Eedin ee ciid mubaarak laha dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta oo dunida ku joogan ee ciid yang hambaliye ee may baan ka baaganay ummada Soomaaliyeed guud ahaan ee aniga is caawiyaan maalmihii fadliga badnaay oo may waxaan ka khair badnaay ka jira محمد آدم سيد صاب تيفي مقالة المقدشو أذيق عصب أي شركة الدهب شيل يا إي دهب عصريين تحنانك عصب أي حولات الدهب شي هذا معمل أذيق عصب أي عصرقه هي وحاو كو سهلية إن أذيق وچوغة بوريقا قام وسا قوبت هذا الشقو اللعب وحاو شيد أصحاب تاذي إيهل كاقا چوغة دافاها الدنيا